garou gabu ganya orde ya gelir man garya orde ya gelir ya gelir man ya gebda naga gudor marhab di iman kenni jo o go shab jo budulod habas bakar sal waan lan hay niman ka garre gobollada soo deriska oo Kenya iyo Ethiopia ugu badan tahay awooday ku leeyihiin deegaamay ku leeyihiin dad soo dhaweyna waa ku leeyihiin waxaan leenahay walaalahayna garre annaga waana la derisoo digil iyo daam alla yiraahaa digil iyo daam digil waa iyaka awooda ugu badan waa garre daamana waa urunka deegaankan isla leenahay aniga dhalintaydu yaraa iga muuqatay abtiriskaygu nimanka garre waa tuufiyo qoraayoobe ugu xoog badan daayo hilow leed loor garre weehe daayo hilow leed loor garre waay abtiriskaygu toban ka sokaan daayo uga soo dhaca nimanka la yidhaaho heer amiir oo heer imaana oo maxamuud xasan yaquuba garabka kalay ka saaran yihiin oo waxay ka soo gadoomaan diisoor asay budul baraawo ku tagaan maxamed xasan yaquub nimanka la yidhaaho hiiraan meehal la yidhaah beledweyne duqa magaalada iyagaa qaata duqa magaalada niman qaada haddaad aragta deegaankay u badan yihiin yaa nimanka la yidhaah ciise bedullo hiiraan waxay ku yihiin caam deegaan weyn xawaadlana eedadaynaaba dhasho waa daara mudullood deegaanka mudullood waau ka soo gaadoomaa qoriga faaxeed qoriga faaxeed la hob iyo labaatan iyo shan kilomitro u jira amba soldalo u jiraa ka soo gadoonta ee ku tagta baraawe amba kismaayo ku tagta deegaankaas waa wada leenahay anunkayo walaalahaynaba hadda waxaa naga dhexeeya dhaqan derisnimo dhaliyo maxaa jira daayo baan sheega daayowna anigu toloba abasiyeed kama tirsana daayo waa daadiga yaa dadkan inta jooga waa saas dad daabeeru keentana maahane waa dad garaah oo garannima ku xisaabtamahay walaalahayna garre martiqaadka iyagoo imaankii mudulood ku martiqaadeen magac iyo maamuus lama ilaabaa waay waxaan leenahay soo dhowaada soo dhowaada orde ya gel irbaan garow gabu ganya orde ya gel irbaan garya orde ya gel shirk baqadiino libaqa hadda gaya orde ya gel irbaan ya gel irbaan ya gebda naga gudor ya gebdo naga gudor internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah